Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyay kulmo kala duwan ka waday caasimadda dalka Kenya Nairobi ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay Xildhibaanada iyo Senatoro Soomaaliya. Kulankaas ayaa ahaa mid wada tashi ah oo uu la qaatay Xildhibaanada iyo Senatorada Soomaalida ee ka mid ah baarlamaanka Kenya sidoo Xasan Cali Kheyre ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada uu Kheyre ku doonayo inuu ku helo kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya xilli uu dhowaan shaaciyay inuu yahay murashax madaxweyne. Waxaa sharafiya inaan maanta kulan wada tashiya la yeeshay Xildhibaanada iyo Senatorada baarlamaanka Kenya, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre, wuxuuna intaas ku sii daray: waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee Xildhibaanada iyo Senatoradu had iyo jeer ii garab taagan yihiin. Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo marxaladaha kala guurka ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, xilli ay ku sugan yihiin xubnaha ugu badan ee doonaya inay isku soo sharxaan xilka madaxtinimo. Waana meel sanadihii ugu dambeeyay ahayd halka laga jaangooynayo siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaana la xasuustaa in madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa madaxtinimada uu ka soo bilaabay Nairobi sanadkii 2016. Waxaa la sugi doonaa haddii Nairobi ay mar kale soo saarto madaxweyne kale. Ridwaan Saleban, Carabsahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.